halkan aan ku suganahay waa suuqa dharka qaybiisa kala duwan lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho waxana loo diyaar garoobayaa ciida ciidul fitriga iyadoona bisha ramadaan ay gabagabo tahay waxana noogu harsan ciida maalmo kooban qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho iyo qaar kood gobolada ka yimaaday ayaa halkan u soo dukaameysan doontay sida aad u jeedaan dadku waxa ay ku mashquulsan yihiin u diyaar garowga ciida waxana ay halkan intooda badan ay u badan yihiin dadka iimaanaya dumarka oo caruurtooda gacmaha ka daadihinaya iyagoona halkan uga iibinayaan dharka ciida haddaba TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa u kuurgalay qaabka loogu diyaar garoobayo magaalada Muqdisho maalinta ciidul fitriga ama maalmaha ciidul fitriga ee fuudda nagu soo hayso qaar ka mid ah dadka ku sugan halkan u diyaar garoobaya ciida ayaana mikrofoonka la dhex qaadnay waxa ayna ka warameen sida ay u arkaan ciidan iyo ciidihii ay soo mareen waxaana intooda badan nala wadaageen in ay gabagabo tahay ama ramadaanku uu gabagabo yahay isla markaana ciida ay fuudda ku soo hayso ayna u diyaar garoobayaan ciidul maalmaha ciidul fitriga oo aan qarka u saarannahay waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho oo arrintaasi nagala hadlayaan aad baa u mahadsan tahay waxa weeye TV-ga Kalsan TV aad baan u mahadcelinayaa shacab kaliya ma nihin de mas-uuliyiintuna way adeeganayaan mugana shacab kaliya ma adeeganayaan waa ku faraxsannahay ilaahay inuu si nabad leh noogu dhameeyey bishii ramadaan sida muuqata magaalada Muqdisho dee waxaa ka muuqda horumar iyo bilic aad u weyn hadda waxaan joognaa moolka weyn ee Muqdisho oo qaab casriya loo hagaajiyey dadkuna waxaa moodaa inay u diyaar garoobeen munaasabadda ciida ciidu fidriga oo munaasabad weyn islaamka ku weyn ah marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada islaamka meel walba ay joogaan waxaa ku ciidaan farxad ku ciida kullu caamun wa antum bikhayr si wanaagsan baa loo dabaaldegaya dadku waxay iibsanayaan adeegyadii iyo agabkii loogu talagalay munaasabadda ciida in la weynaysiiyo anagu waa ku faraxsanahay inaan soo booqataan waxaan ka imaaday degmada Warta Nabada halkan waxaan u soo aadsaday dharka ciida inaan ka gato ii sheegu waa moolka aan ugu jeclaa magaalada Muqdisho waxaan rajaynayaa inay bulshada Soomaaliyeed si fiican ugu ciidi doonto magaalada Muqdisho iyo nabad iyo barwaaqo ciidu waa gabagabo inta badan ciidii la soo maray maxilligan oo kale dharka ciidii iibsan jirtay waan wallahi mar booqtiyan aan iibsan jiray laakiin badanaa adiga laatay shanta waxa ka dambeeyay aan iibsaday aniga shaqsiyanteyda markii haddana ii sheeg bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa oo ugu baaqayaa nabadna ku ciida si nidaamna lagu ciido ii sheeg ciid wanaagsan ayaan leeyahay ma kaligaaga dharka ciida gadanaya mise lamaana xaasmaad tahay ma caruuraa leedahay mise waa kaligaaga wallaahi hadda lamaana ma ihi laakiin ani shaqsiyaanteyda u gadaa dabcan laakiin asxaabteyda ay la socoto waa dareemi kartaa adiga wallaahi alxamdulilah ma xuma aada ugu faraxsanahay weliba kuma maxay tahay farxaddeeda waxay aad iyo aad u saameynaysaa dhinaca soonka haddii laga reebo xataa ciida maxaa yeelay waxaan ilaahay maadiisa ah anigoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo maaragtay ii sheeka ilaahay igu gaarsiiyey inaan soonkayga gabagabeysto waqtigayga aan wax ka qaato aadaan ugu faraxsanahay teeda kale maanta waxaa ilaahay maaragtay i haleeliyey inaan ilmaha maanta u soo wado dhanka ciida ay maaragtay nagala qayb qaataan farxadda hadduu ilaahay raali ka noqdo dhanka ciida aadaan ugu faraxsanahay inaan ilmaha maanta keeno moolka ay ka shopping gareeyaan ka adeegtaan waana ku faraxsanahay sidaa u jeedaan waxaan u soo raacay ilmaha iyo hooyada waxay tahay farxadda inaan la qaato saas darteeda marka aan meeshaan igu aragteen aadaan ugu faraxsan waan gartay marka sanadkan meeqa caruur ayaa ku ciideysaa afar ay ciideysaa weli waxbaan rajaynayaa hadduu ilaahay ma aragtay soo fudeeyo waa rajaynaa rajo weyn aan leeyahay maasha allah ma degmadan gudeeda ka timid oo aad suuq uga timid mise degmooyin kale ka timid degmadan gudeeda aan ka imid qaasatan maba ka dheeriba aadan halkan salaana ugu dirayaa waxaana aad u rajaynaa aab walba Soomaaliyeed ayuusan habarta u soo dirin kaligeeda suuq waayo kaalmi u baahan tahay in ilmaha laga celiyo in maaragtay ii sheeka kalsooni badan ee dareento sida hadda u dhiidaya u jeedaan kolay muhiim maahan inay ayada soo baxdo ay shaqeyso ay maaragtay guriga inay howlkaaga qabato inay suuq wax ka qabato waa inaad kaalmeysa halka maalin fursada leedahay waa inaad suuq u soo racda ilmaha la qabato runtii waad u jeedaan saan uu ooynaa u dhibaaya ayada hadda suuq inay ku maqan tahay macquul ay ka shaqeynayso gudaha ka mashquulsan tahay marka kalsoonida waa muhiim dhinaca kale waxaan iyaguna goobahooda ganacsiga aan ugu dhex tagnay dadka ay u furan yihiin carwooyinka lagu iibiyo dharka qaybihiisa kala duwan sida caruurta
marka dadka waaweyn oo ay u badan yihiin dumarka waxayna noo sheegeen in waqtigoodii shaqada ay isbeddel weyn uu ku yimaado markii uu ramadaanku gabagaboobayo isla markaana ciidda ay fooda nagu soo hayso waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada dharka iibisa ee magaalada muqdisho oo iyaguna nala wadaagay sida ay u wadaan hawshooda horta waa mahadsantihiin dhammaan kalsan horta xarunta aad ku sugan tihiin saa hore ugu dhawaajiseenba waa bariga afrika carab bariga afrika qaybta dumarka horta waxaan caan ku nahay ciidda maalmeheeda hore ilaa iyo 25-ka inaan ciidsiino caruurta yaryarka 15 jirada ilaa iyo 1 sano jirada ilaa iyo umush inay inta ku ciidaan qayb ragaa jirto ayakana oo intaasna la wado wixii wiilal 12 sano jir 15 sano jir ilaa iyo umul wixii ku jiro teemka hadda aan ku sugannahay waa teemka waaweynka cabaayada iyo waaweynka la gadaayay horta wallaahi muqdisho moolan joognaa caruur bariga afrika xamaasadda iyo xiisaha iyo horta ciidaha aad iyo aad horta uga degannahnay maasha allah bismillah horta waxaan ka mid ahay ganacsada ka shaqeysa magaalada muqdisho gaar ahaan xamarweyne anaga qaybtan haddaa ka hadlo muqdisho mool wallaahi maasha allah sanadkan horta waxaa waay jawiga in badan waa isbedelay sidii sanadkii hore maahan waxyaaba badan aa isbedelay suuq waa maasha allah waa noo ziyaaday alxamdulilah waxaan rajaynaa insha allah in sanadka soo socda sanada dambe inaysan si ka fiican inay noqdo sanadkan alxamdulilah wax badan aa iska bedelay dhaqdhaqaaqii suuqii dhankii oo dadka hadda anaga waxaan joognaa qaybta oo dumarka oo dharkooda iyo waxaas maasha allah wallaahi hadda in badan waqtigeen waa shaqeyna hadda maalintii habeenkii ma fahantay dadka intooda badan ee magaalada muqdisho ayaa aada u mashquulsan waxaana sidoo kale mashquul laga dareemayaa goobaha ganacsiga sida goobaha macmacaanka iyo goobaha dharka lagu iibiyo iyadoona aan maanta warbixintan idinkaga soo diyaarinay suuqa weyn ee degmada xamarweyne ee magaalada muqdisho isla markaana lagu iibiyo dharka qaybihiisa kala duwan markan waxaan idinkugu wareejinayaa wariyaasheena gobollada dalka gaar ahaan kuwa puntland oo iyaguna halkaasi ka sii anbaqaadi doonaan diyaargarowga ciidda iyo deegaanadooda sida looga dareemayo